السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنرال كعدا ونساء وعبد العزيز مجاعي وعنور فضلا جنرال كعدا كل صوت سبسكرايب صح أصحابتي ما أنتم حالين ونا شيكة أدي قصلي تاسو ما أنت عن إسري أصحابتي ما بيجالسي وأصحابتي ما أنت مع وجيزي نساء وقصلان قصل هاي حاجة قصل وباحن ما أنتنا شيكة وحنا مالينها إني أدي حس جيلنا نطق شيكة ما أنت مرفوعا إيه آخرنا مروا الدعوة شوعا وأنا تسفي عن ودعوتان هذا مسلم والحمد لله شيكada in xataa waxa ka akhrinaya telefoon marka waa inaad u qaadataa sheekada waxay ka bilaabmaysaa sheeko qosol badan hadii waa qosol badan hadii lagu dhaho waa inaad qosh dadba ku soo qoslay ani xataa wax soo qoslay marka waa inaad qosh adigana wiil iyo gabar ayaa isticmaalay sheekada wiil iyo gabar u dhaxaysa sheekada u dhaxaysa waa garanaysaa sheekada sidee u dhalan tahay dadka Soomaalida dadka u jecel yihiin sheekada u dhaxaysa wiil iyo gabar wiilkan gabadha maxay soo sameyn doonaan wiil iyo gabar ayaa waxa ka dhaxayn jiray jacayl baba ka sii dhaxayn jiray jacayl nooca inkastoo Soomaalida inta badan jacayl ay aaminsaneen waayahan ama jacaylka wala wado jacayl nooca ka dhaxay hadiyar wiil iyo gabar ayaa waxa ka dhaxayn jiray jacayl aad u weyn iyo kalsooni sidatay kaftan aan caadi ahayn sidaad ogtihiin markay labo qof aad isku wanaagsan yihiin waxyaalo badan ayaa dhaxmara sida kaftan iyo farakacya laba qof oo aad isku fiican yahay iyo waliba kalsooni dheeraad ah taasoo marka ka dambaysa si dheeraanayso 10 sano ka badan bis jeclaayeen marka 10 sano ka badan ay is jeclaayeen waa dad isku raagay waqtigiiba ayaa u kala gabadha wiilka shukaansiga kala dhaxay iyo hooyada aad ay isku ekaayeen waa gabadha isku ekaayeen ma sha Allah ayadii hooyada zaid isku ekaayeen soo jeed iyo sii jeed lama kala garan karin indhaha ay xirin jireen sharab ay xirin jireen ama waxa ay qaadan jireen indha shareer ama niqaab qof walba sida uu yaqaan because dadka kala deegaan duwan hadda ay daawanayo isku meel kama daawanaysa dad indha shareer u yaqaanaan dadna niqaab u yaqaanaan wiilka ayaa tuhunsanaa in maamada gabadha dhashay la rabin gabadheeda taasoo haysay maalintii dambe waqti casar gaabkii ah maghrib uu sii dhow yahay ayaa wiilkii ka hor imaaday qof wala ekaatay saaxiibadii yaa ka hor imaan doona isagoo oon hubsan ayuu ku bilaabay kaftan si indha la'aan waxa uu ku yiri na horto maad irga hadashid duqdaan hooyadaa ah amaba arki kartee maxay saas igu nacsan tahay yaxaasa qaadeen inaan habaaro maahe si kale garan maayo wuxuu leeyahay gacan uma qaadi karaa barta waa dumaashidii ku samayn doonaa wuxuu intaa ku daray oo uu yiri mar horaan uu sheegay inaysan fiicneen gabar hooyada nooshahay waa jeclahay siiba adiga oo kale uu qoslo marka wiilkii ayaa waxa uu soo qufay wax walba oo ka dhex guuxay qalbigiisa isagoo u haysta inay tahay qoftu uu la hadlay saaxiibadii alla yey noqon doontaa intaas marka uu israaciyay ayuu dareemay sheekadii oo lagala qayb qaadan laayay alla yey noqon doonta iyo indho huray oo si kulul u eegay markaas ayuu yiri maxaad ii soo huraysaa maduqdii ayaa ka xanaadisay maduqdu haystaya ma hortaagan maantay anigoo halkaan ka jooga ayay dhigtay oo dhibti u geystay maxaa waad garanaysaa adigoo la nool maxaad u malaynaysaa aniga bisaan ingiliisay yaxaas dafta xunta maamadii ayaa ku tiri wixii la taagnaa maamada ahayd laa ilaaha illallah tala faraday ka baxay eedo maxaad sidaan oo dhan igu habaaray laa ilaaha illallah kawran haddii saas ugu dhaho eedo saan dhan maxaad igu habaaray haddii xataa la diyaarinayo hadal ku dhiilaad wax fiican eedo maxaa sidaan igu habaaray oon kaa galabsaday xariifkii hal mar buu qabow wuxuu noqday intuu laabtuu noqday hal mar buu qabow biyo qabowna lagu shubay arrintiina way dhanaatay waxa uu ku hadlo ayuu garan waayay afkii ayaa jooqda gabay labadii lugood ayaa weynaaday meel uu taagan yahay ayuu garan waayay maamadii ayaa hadda ku tiri waryaa nacasi uu fulayay
waan ku siinayaa gabadha aad darteed iyo xaaska ii siinaysid alla maamada nasabsana ani gabadhaas saasoo kale gabar yaa ii siin oo meeshaad rabto kula sheekayso maanta kadib waladii ula sheekaysanaysaa meeshaa rabto kula sheekaysatay waxa uu meesha wiilkii waxa uu meesha ka dhaqaaqay isaga oo leh walle arrin ayaa ay qabsatay oo la yaab leh maanta ayaa afkayga ceeb ku doontay waa arrin la yaab asxaabta sheekada way dhamaatay wiilkana arrinta ku dhacdo waad garanaysaa qof walba waashaan daawaday gabar haato wiil haato sheekadan ha iskaga ilaaliyo waxaa layidhi nin weyn laba jeer god kuma dhaco horta ani waa iska ilaalinayaa asxaabta sheekada way dhamaatay haddaad janalka ku cusub tahay fadlan subscribe saar haddaa marka hore oo soo bilaabaysa aad ilowday fadlan janalka subscribe saar janalka cabdicaskari tube fadlan subscribe saar